بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك سدولة على ذلك الجوكتان كسو دوادة ايرو تي في وبرنامج عصب او اينو او مقعدرني دوني ذا ايا عيارها او اينو رنتي كسو بردق دونو ان عيارها دوني ذا كاقب سوما ودامك لكدسن برنامج كان وحن نغن دونا ميد ان انو فيل اينو ان دان يرادا انتو دا بدان حيسايا عيارها غارهان كبدا عقتا ان اي كهلي دونان برنامج كان وحا مانتا مرتكوا محمد بره او غبيركو ارمها سبورتيغا غارهان كبدا عقتا جوغا مغالادا مقدشا برنامج كان وحا ايدين سو دادهين دونا او ايدين ودي دونا وري الكعسي او جوغو نيروبي ان ارادو حافدا سلي غامكم جي نيروبي وحان كسو ورجين دونا الكعسان كسو ورجين دونا برنامج كا ايو هابو سامي وصعود كا مدن الكعسي كسو دوو واتهي اد اياد ما سنتهي فيصل ابروني او استوديو نكوان مغالبا لندن جوغا اد ايان كاغو مهن علنينا دمان برنامج كان هورتي سيدي سوحا نوغو تلقى اللي انه دلن يرادا اي كسو قيب قادن كران اسلامر كاسنا اي اوغو سو قيب قادن دونان قيبي سدن بي قد كا تليفون كا بلسيا وي قدن با ايان وفرن دونا تليفون كا هاتن وحان او غلانينا تاغرياشا عالم كميل كسي كل جوغان كوا سوماليان اني لهادان برنامج اسلامر كاسي kubaha afkooda oo isla markaasi lagu falanqeeyo ciyaaraha iyo kuwa weegu u dambeeyay dhacay ee halka la kala maray maanta waxa martay ugu ah qabiir sare isla markaasi aad dhamaantii wada garanaysaan maxamed barre oo jooga magaalada caasimadda muqdisho iyo aniga ilka caso ku sugan magaalada nairobi ayaa niida dhahayn doona waa tahay maxamed barre soo dhaw aad baad maasan taa walaal ilka caasimad baad maasan taa ku dhawaa barnaamijka in badan baan filay barnaamij noocan oo kulanka qayb qaato aad baad maasan taa maadaama maanta martay qaaskan ku wahay marka insha Allah waa barnaamijkan ugu gudubna dowladda insha Allah waa tahay maxamedow anagoo on la socono in badan Soomaalida ay micnaha ciyaaraha falanqeysa tiro aad u yar yihiin marka loo fiiriyo dunida kale sida ciyaaraha u falanqeyso taasi oo ka suurta gelisa in ciyaaraha laga faa'iido khibrad isla markaasina daayirta soo baxaysa lagu tababaro habka ciyaaraha isla markaasi ay oga qayb qaadan lahayn laftirkooda ayaan ka duuleynaa balse waxaan maanta u duuleynaa liiga caalamka ee ugu fiirsashada badan waa tahay waxaan soo qabanaynaa liiga ingiriiska kale wiiki hadda ahaa waxaan ogeyn in ciyaaro aad u kulul ay dhaceen bal waxaan iga warantaa ciyaartii aan ku bilaabay marka ugu horeysa Liverpool iyo dhexmartay kooxda aan iraaday Liverpool sanadkan dardar ay ku bilaawday game-ka open match-ka saddex ay ku balsay game-ka ku xigana sidoo kale laba ay ku balsay goolkeeda lama gaarin clean sheet ay sameysay sida dareemi kartid sanadka hore Liverpool ayaa tuun badan dhaawac ka haystay dhaawac ayaa soo laabtay form ahaan way seestanaa inkastoo league uu bilaawday haddana waa koox laga filan karo inay challenge-ga hore ay ku jirto deesan ku weyn ama laba ay tahay sidaan filayo labada geemad ee dhishay si fiican buu fiican soo bandhigeen wiilina suuq waa furan yahay Liverpool waxa laga yaabaa in ay ciyaartoy kale oo dhexe booskii Wijnaldum ay ku soo darto yaa la filnaayaa aad wayaan xagga saddexda hore afka hore isfaankooda hore gooshan waa fiican yahay ninkii waxaa goolalin bilaaw oo saad uu socdo yarkaan Jota ee dhan Diego Jota nin la xaqiiqi karo maana tagana waa arinaa goolisha marka Liverpool sanadkan waxa waaye dardar fiican ku bilaawday waata aan maxamed waxaan ku weydiinayaa waxa jira Liverpool waxaan ogeyn sanadkii horeeyay inay ciyaartoy badan marqadaal muujiyeen ay ka dhaawacmeen ay ka maqnaayeen ayadoo la fiirin karo hal line up inuu ku soo dheelay saddex sano isku xigta taasina ay ugu cunayd qasaaradii sanadkii hore soo gaartay sanadkan maxaa la isdhigi karaa uu ka baran karaa Klopp niyo 10 bay u tahay sanadkan inuu hal line up ku dheelo 10 bay u tahay macallinkaas mid ka dhiman waxay tahay ciyaartoyda markaad advantage jeesatid league oo dhibca badan ku heysatid ama ciyaarta qaybta koowaad ku xulad boobsiisid oo saddex iyo afar gool ku leedahay si ciyaartoodaada benji ku wakeedka playing time ama waqti dheer siisid waa fiican tahay si markii dambe aad macnaha ugu tashatid lacna hadaan hadal ku soo kaleen ka maanta iska dheela hadii gool leey hadii yar la dheelaayo waa dhaawacay ma karo foonka hoos u dhimi karo ki kursiga ku jira kumood baad kara biri sababtoo ah confidence ma isku kalsooni ma jirto maada safan maalka marka waa inuu qalkiisa sanadka hore ka bartaa meeshan sanadka hore qalkaas ugu galay sanadka inuu ka bartaa waaye marka fiirishid macallimiinta waaweyn sida Guardiola kale halkiis oo kale way sameeyaan waxyaabahaas advantage markay haystaan koox yar oo ay kaadigii markay arkaan oo kale
ciyaartoodii kale jaanisayaan si hadhowti biri aysan macnaha kuwaan ay u tiirsanaan haddii qof maqnaado loo tabin ma la tabaayo macnaha marka qaladkiis waa inuu meeshas ku saacadan kore ku gale waxaa ku weydiinaya ayaa waxay tahay Van Dijk wuu soo laabtay Matip wuu soo laabtay Liverpool waa Naldon ayaa ka tegay weli ma la isdhihi karaa khadka dhexe markaan gadaal intaana ka hadlay khadka dhexe Keita iyo Anderson iyo Thiago Alcantara iyo ciyaartoydaas marka loo fiiriyo ma yihiin kuwa buuxin kara ama intaasoo dhan ayaa mas-uuliyadeeda dhabarka saaran kara kasoo bixi kara niyo ha way buuxin karaan weliba ninkan kabtanku wah George Henderson waa nin aad u dadaal badan oo tiimka dhiig u shuba waa ciyaartoy fiican waa kabtankii waa leader waa experience micnaha ninkaas hadeertaan waxaa la leeyahay heshiis cusub oo seexayaa hadduu ninkaas ay haystaan oo hal ciyaartoy kale kusoo daraan waxay raadi inuu yahaan Raul Niguez siday wararka qorayaan haddii ninkaas ay kusoo daraan dhexdooda okay waaye haddaysan kusoo darinna weli waxay haystaan James Milner oo asina oday experience ah oo game lagu baxsan karo way haystaan waataa ma la isdhihi karaa markaad fiirisa sanadkii hore ciyaarihii laga badiyey waxaa yareed gooldhalintooda maadaama hal iyo ebri marka layskaga badiya inta badan aan aragno aysan jirin baahi afka horeyso wax dhala difaaca keliya eeda maaha balse lagaaga badiyo waxay ku tusinaysaa daciifnimo ka jirto difaaca wuu imaan karaa afkaaga hore inay gool dhali waayaan sababtoo ah markii gool lagaa dhaliyo oo aadan difaacaada gadaal aadan ku qabin kalsooni ku qabin afka hore waxa waaye way dabciisaa laakiin marka aad ku kalsoon tahay gadaashaada ay ku adag tahay weerarka bareshare ma saarno laakiin markaan haddii difaac jilicsan yahay weerarka bareshare aad saaran ay isleeyihiin goolal dhali mar walba bareshare ku sii koraayo waa sanadkii afraad ayaa la dhihi karaa maxamed saalax ama sanadkii saddexaad oo xariira oo kulanka ugu horreeya gool dhalinayo ciyaartooyiiba qaaradda afrika kasoo jeeda marka la fiiriyo mane iyo saalax iyo diego joto oo hadda asaga xataa booska ku dagaalamayo ood arkaysa baahi badan inuu qabo oo gool raadis ah maxaa la isdhihi karaa jaalandig iyo firmino aan ogeyn ka dhexeyn kara yaa line upka saxda noqon kara wallaahi weli ma cadda inuu systemka bedelo waa macquul oo macalinka 4-2-3 xal haduu dheelo afartan inuu wada isticmaali karaa oo Firmino gadaal usoo celinayaa ama Maxamed Saalax uu dhexda gelinayaa Joto garab ku saara maana inuu todoba saari karaa afartooda wuxuu ku isticmaali karaa inuu laba dhex dheelo 4-3-4-2-3 xal haduu dheelo shaxdaas afartooda weer way dheelayaan laakiin badanaa Klopp wuxuu isticmaalaa 4-3-3 oo micnaheeda tahay saddexda weerarka inay guul laga wada sugaayo markaas labada nin halin waa inay u fadhiistaa waayahan dambane Firmino binjiga ah waatahay haddii halkaas uga jago afkooda horeeta Liverpool oo kaleeto bal ka waran Van Dijk waxaan ogeyn goolkii labaad uu dhaliyay Mane inuu macnaa greaterka oo baas dheer uu bixiyey islamarkaasina ay Liverpool ka faa'iidaysatay long ballkaas islamarkaasina gool ku imaaday marka ma la isdhihi karaa waxay u isticmaalayaan sida sigisida Henderson oo kale banooniyaasha dhardheeraa uu tuuri jiray oo kale waa u tirsanaa sanadkii hore ma la isdhihi karaa Van Dijk banooniyaashaas dhardheer u gamay waa banooniyaasha sanadkii hore la waayey difaacyadu waa weyn oo khatarta ah waxay sameeyaan inta badan markii banooniga ay qabsadaan way isla ciyaaraan boorteriga difaac kale labada tare sidii baaska laba mar saddex mar markii la isku dhufto hal mara waxaa loo xadayaa ninka todobada joogo ama 11-ka yaanisaa meeshaska furmaayo marka Van Dijk wuxuu ku jiraa difaacyada adduunka soo maray oo isticmaalo waa jirin difaacyada hore waxaa isticmaali jirin sidii Ferdinand oo kale oo banooniyaasha noocaas aqaana sida Aubameyang waa Daniel Mar oo kaga dulmarinayaa Van Dijk wuu isticmaalaa oo sanadka horena waa waxyaabaha Liverpool ay u baahnayd inay sameyso difaacyada kale intuu Van Dijk maqnaa meeshan sameeyeen marka aad baa muhiim waaye difaac ay sameynin ma la isdhihi karaa weli hadduu mar kale is dhaawac galo ama murqaha kale ay xanuunaan ma la isdhihi karaa weli dhibku wuu haystaa Liverpool niyo sanadkii hore Van Dijk kaliya ma baahnaa dib ku weesay Liverpool sanadkii hore Matip waa ka maqnaa Van Dijk ka maqnaa waxa kale oo ka maqnaa yarkii Ingiriiska Gomez ka maqnaa saddex nin oo muhiim ah ka wada maqnaa hal mar hadii saddexdooda laba kamid ay joogi lahayd ama hal kamid oo joogi lahaa xoga waxa la yaabi lahaa in isbeddel imaado laakiin saddexdooda ay wada maqneed macallinka wuxuu isticmaalay Fabinho iyo Jorginho iyo Jordan Henderson oo laba dhexe iyo gadaal geeyay macallinka uu isticmaalay marka labada nin oo sheegayda kugu fiican hadda gadaagishin waa ogtahay waxa kala kulmaysid meesha waxay haddaan ka gudubno Liverpool kooxda waxaan u jeegaynaa caanka Red Devils ama Manchester United ama Man United ayuu yaqaanaan inta badan taageerayaasheed
Man United waxaan ognahay sanadkii horeysay inay kaalinta labaad gashay ee ku dhameysatay. Sanadkanna waxaa la ogaa inay saxiixyo fiican ay sameysay, isla markaasina waxaa la filinayay carcartay ku bilaabeen geemkii ugu horeysay ee Leeds. Aan sidaan ka arkaynay, maxay tahay kulankii axadda Southampton ay halka la galeen? Maxaa la dhihi karaa? Wiilkaaso Man United saxiix fiican way sameysay, inkastoo ilaa hadda uusan weli uusan yuusgareerin sida daafaca fareen weli ma isticmaalin. Wuxuu kaloo san Jordan Jadon Sancho waxay u ciyaarsiiyey Man United sanadka hor labaad ee gashay, inkastoo weli wax koob aysan qaadin. Macalinka markii loo fiiriyo xagga saxiixa iyo xagga koox ahaan squadka, waxaa is leedahay right direction haya, wadada fiican haya. Haddana markaa fiirisid geemamka qaar performanceiga, ayadoo geemkii open matchka shan kusoo badisay geemkii labaad away aa tahay in kubad noocaas soo bandhigtid, xoogaa title challengigaada shakiga gelinaysaa. Yacni foomkaada geemka ku xiga haddana xoogaa wuu damayaa. Marka ani ahaan waxaa isleeyahay macalinkan Solskjaer, waxaa isleeyahay xoogaa yar tacticalka iyo philosophiga ayaa ka qaldan, maahan sidiisa kale. Markii loo fiiriyo alka sida u baxay macalinka ugu roon ee Manchester leeliya isagu noqon karaa. Yacni Manchester hadda isku banuunigeeda markaad fiirisid kama imaadaan corner dhaliyo iyo Bruno Kroos lagu keenayo. Markaa fiiris afka hore goosha iyo dhexda way isku dhufsadaan, Bruno fiican wuu imaadaa. Haddana inta badan kooxaha yaryariska gool kama difaacan karta Manchester. Dhibka ugu weyn midaas waay, haddaadan clean sheet sameyn oo goolkaada mar walba lagaa dhaliyo, waxa waaye xaaladu way kugu adkaanaysaa. Marka macalinka saxiix fiican uu sameeyey, inkastoo suuq uu furan yahay, waxaan dhihi lahaa saxiixan uu sameeyey waxaa ku sii muhiimsan inuu ku soo daro hal nin oo burburiye oo burburiye la yaqaano fiican, oo sida nimanka hadduu dheelaya xoogaa karoon. Yamani Matic waa lazio noqda, waa duqoobay. Fred nin lagu tashakara top class ma ahan. McTominay wili booskiisa ada ilaa hadaan maba aqaanabo. Marka United game waa ku sireysaa, waxaa is leedahay bismillah tiimka ugu fiican adduunka waaye. Dan gameka dambe haddana gadaal u laabanaysaa, ciladaas waa labadii sanad ugu dambeysay sanadkan bilowgiisa waa lagu hayaa. Marka waxaan arki doonaa shanta game ama lixda game ugu soo horeyso, yacni wuxuu isbeddel la yimaado macalin Ole Gunnar Solskjaer. Waata haddaan ku wejiyo sida line up-kii hore ee Leeds uu kusoo galay aan ka aragnay eshinay, ciyaartii dambe qaar ciyaartooyda ka mid ah ayuu bedelay oo qaar binjiga ayuu ku bilaabay. Taasi oo lasdhihi kara xataa ciyaartooyda marmar way fiicantahay inaad isku dhex kiciso, laakiin haddii ay guuldarro kugu soo wajahdo ma lasdhihi karaa eedeeda coachka qaadanaya? Ha, dabcan asaga qaadanayo. Course gameka hore oo shanta dhiiba ay line up ku bilaabay, game koowaad waa liiga, squad rotation isku bedeliyey mab la gaarin weli, squad iska bilaabo tartan kale xataa weli ma furmin. Yacni siisika markuu tartamada furmo James League oo kale FA Cup-kii oo kale kaalinka markuu furmo oo teamkii saddexda game kadib game uu dheelayo, markaas waa la sameyn karaa. Game aad sabti dheeshay axadaa gameka leeloysaa todoba bir kadib squadkaad waa haysataa. Haddaadan xataa kuwa saxiixada cusub aadan kusoo bilaabin, waxaad sameysay dadkaada hore aad gameka hore ku badisay xataa iskaga soo bilaabo. Midda dhibkaysa wuxuu yahay haddana Matic uu waayahan form haysanin u dheelin kooxda line up-ka haysanin uu kusoo bilaabay, iyo Martial oo maad ugu dambeysa inuu line up soo noqdo oo asagoo formkiisa soo laabanin inuu kusoo bilaabo. Cilad kale iyadan ahayd, inkastoo xilli fiican u baxshay, laakiin cilad kale ahayd inuu kusoo bilaabo maysan ahayn ani ahaanteyda. Maxaa laga filan karaa saxiixooda cusub ee Sancho? Haddaan ku weydiiyo, Neil Sancho waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican oo orod badan oo farsaman leh oo horyaalka Ingiriis kasoo baxayo. Niyo ninkaas wax fiican waa laga filan karaa haddii sidal rabo loo isticmaalo. Ciyaartooda sidal rabo haddaad u isticmaalin waxba ma sheegayo. Haddaad miisina soo qaadid, aad booskiisii qaabkaad ka rabta aad u sheegin, waxba ma kuu tari karo. Marka macalinkay ku xiran tahay ciyaartooda quality way jirtaa. Hadda Manchester United ciyaartoodooda quality way jirtaa, koob ku qaadi karaan, laakiin qaabka loo isticmaalaya weli Ole Gunnar Solskjaer ka qaldan. Haddii aan usoo laabano da'yarta Greenwood oo kale, mar walba uu ama gadaal ka yimaado ama lagu bilaabo wuu ismuujiya, maxay tahay cilad inta badan isagoo ismuujinaya haddana keedka loogu hayo? Niyo waxaa jiro ciyaartooy asaga xoogaa karoon sidii Rashford oo kale iyo Martial oo kale iyo macalinka isdhahaya, nimankan wiliwiilkan teenage waaye, nimankana niman diyaarsan oo sanadkii gool labaatan gool wax dhali kara sidaas. Laakiin waayahan dambe Martial iyo Greenwood aba horeeyo oo yani tiimka wuxuu ka yahay very important uu ka yahay waayahan dambe gamekan, weliba sanadkii hore sanadka dhamaanayay gameka ugu dambeeya foomkiisa Greenwood sanadka hore bilaabigiisa hore foom ma haysanin. Foomkiisa sanadka hore sanadkii inta ugu dambeysa oo hele iyo ilaa hadda uu ku dhiilooya Greenwood game labada game waa lagu soo bilaabay, hadda labada gool u dhaliyey, waa cunug yar waaye 19 jir waaye, still learning, waxa uu baranayaa, wuu fiican yahay.
laba garab wuxuu ku ciyaari karaa, labada garab iyo sagaalna wuu ku ciyaari karaa. Waa wilaad aad u fiican, wili tabarta waxyar ku yar, maanashadiisa waa fiican yahay. Wacha, haddaan ku weydiiyo aan afarta gadaalo u nimaano, Lomisako oo kaleeto, Lokasho oo kaleeto, Lebofu oo kaleeto iyo Mugoya, maxay macnaha ciyaartooydaas la sidhihi karo way sixaystaan Faran oo kaleeto qaabkee uu ciyaarsinaya? Niyo sida ila tahay Faran waxaa loo soo gatay Boska Lindelof, inkastoo kooxda inay heysato fiican tahay afar sentahaf ama shan wax u dhow oo dhaawac imaan karo, geem badan karo, haddana Faran waa nin la yaqaano oo Real 10 sano ciyaaray oo Faransa lineupka ahaa oo nin proof oo mar walba isdiyaay oo mar walba banaankiis ku dhac waaye. Faran waxaa loo soo gaday inuu Maguire la ciyaaro Boska shanta ee Maguire in afar uu ka ciyaaro, wili hadeertaan Janis Musashi geemka hadda, laakiin geem badan waa dhimin yuhu dhalisiin doonaa insha Allah. Marka Lindelof waa fiican yahay kubaddiisa, laakiin wuxuu ku xun yahay kubadda jooga sare, madaxa iyo qalqalka waxyaabaha mararka qaar banuuni u baahan in aad saaxiibada la ciyaartid uu foor iskaga bixin ama koon iskaga bixin, kadibna waa lagu ciqaabaa. Sababtoo ah kooxaha yararka mar walba waxay ku xisaabtamaan set piece-ka, banuuni koono laga keenay, banuuni la baastamo, wax kale ma yaqaanaan. Marka difaac markaa taa top level, banuuni meeshuu ku dambeynayo inaad ogaato waa fiican tahay. Marka ani ahaan Lindelof second best waaye tiimamka weynka oo liiga lagu qaadayo, leena maka noqon karo. Marka fiiris tiimamka liiga qaadaya ama james liiga qaadaya, ciyaartoo Lindelof oo kale leena maka noqon karo, maka heli karo. Wata waa garanay. Haddii halkaas ugu gudubno, waxaan u jeegaynaa kooxda London ka dhisan ee la yirahdo Tottenham. Tottenham waxaan ogeyn geemka ugu horreeyay ee ku farotay inay si fiican ku bilowday, iyadoo ciyaartooy muhiima ka maqan yihiin inay Man City hal iyo ber uga soo horreysay, shalay u dambeysay Alidaya oo u dhaliyay hal gool oo rigoora, isla markaas sidaas ee kaalinta labaad ku jiraan oo lix dhibic ay ku wataan. Maxay tahay mar waliba Tottenham dhibaatada haysata? Niyo Spurs timka lahaayo Tottenham waa fiican yihiin. Macalinka hadda uu maadanay macalin badanaa Wolves aan ku aragno waaye, waa macalin isticmaalo saddex gadaale garbo man walba isticmaalaa, kubadiisu waa sbiid. Inkastoo hadda wili gamka Man City ay ahaayeen yani difaac koox ku jirto balenbi dheelayso oo goolkii inay ku hormartay sidaas ku difaacatay, mararka qaar waxaa dhici karto haddii adoo saas ku ciyaarays goolka lagaaga hormaro, adoo balenbi dheelays goolka lagaaga hormaro, in lagu laba imaano ma keenin kartid. Ani falsafadaada kumaada soo gelinaa weerar ku keentid. Macalinkan Nuno British Nuno la dhahayo waa ka filayaa inuu badanaa Brunovic difaac dheelayo. Gamekii Wolves shalay u xiraan ka daawaday Brunovic wada muxumeen, inkastoo Wolves naftirkooda jaanis badan ay abuureen oo ciyaarta ku bareeji kareen ama u saari kareen ay cuneen. Tottenham naftirkooda jaanis way abuureen, Harry Kane oo ka maqan way badiyeen, inkastoo Harry Kane weli lala xiriirinayo kooxda Man City, kooxda xoogga weyn ee Man City. Haddii Harry Kane ay qaataan dee waa iska taqaanaa dee xaalad kale abuuri karaan. Tottenham ilaa hadda maalin walba waxay ku haysaa Harry Kane, waa cishanayna asaga ugu hadlay waa joogayaa waa baxayaa, midna ma wasilin. Wasiyadada sanadka hore waxay qorayeen inuu Harry Kane oo ka codsaday milkiilaha kooxda waa baxayaa inuu ka codsaday. Haddeertaan ilaa hadda war cad lama hayo, macalinka wuxuu leeyahay waa cishanayna, laakiin war cad lama hayo, suuqana wax yaraa ka dhiman. Maxamedow, kooxda Tottenham oo kaleeto anagu og inay macnaha garoon dhisatay, manis badan ku jirto oo dhaqaalo badan ay u baahan tahay, koroni markuu dhacayna weli dhaqaalo darro kooxda aad u fara badan ay haysato, isla markaasi haddana ay muhiimta ciyaartoydeeda muhiimka qaar inay gado si ay lacag u hesho. Waxaan xasuusanaa Bale oo lood uu la jooga xataa uu Real ku laabtay Gareth Bale, haatan ma awooddaa inay suuqa geyso oo Harry Kane gato? Axmed, ma maqlaysaa? Halo, waxaan umaleynayaa saaxiibkayga qaaliga Maxamed Barre inuu soo laaban doono, xoogaa cadad farsamaya na soo wajahday, waa nagara la gelinaynaa. Waa tahay kooxda Tottenham waxa ay la filayaa inay gado ciyaaryahankeeda Harry Kane, iyadoo weliba ku raadinaysa ilaa maalinta ugu dambeysa suuqa lacag qaali ah, isla markaasina suuqa gorgortanka ugu fiican ee saaran ee tahay kooxda Man City oo aad u dooneysa weliba ciyaaryahankan aadka caanka u ah, isla markaasina la yiraahdo Harry Kane. Waa tahay haddaan halkaas ugu gudubno kooxda Tottenham oo iyadana badisay Wigan isla mar ahaansaana si aad usoo badisay oo weliba gaartay kaalinta labaad kaga jirta kuna sanaysa halkaasi, waxaan tegaynaa kooxda loo yaqaano Man City. Manchester City waa koox caana isla mar ahaantaana in badan aad u caana
waxayna caan ku tahay kubad qurxanay macalin Pep Guardiola isla markaasina uu inta badan uu ciyaartoydiisu ku tababaraa inay banooniga tikitaka si aad u dheelaan isla markaasina ay ku sheenayaan. Waxaa kooxda Man City sanadkii hadda aan soo dhaafna waxaan xasuusanaa qaybihiisii ugu dambeeyay inuu ku dheelayay striker la'aan ama lambar sagaal la'aan uu dheelayay isla markaasina ay kooxda sidaas ay waliba liiga ku guuleysatay ee waliba lagu eedeynayay markii loo soo laabtay ciyaaraha Champions League. Inkastoo kooxa waaweyn ee PSG ka mid tahay uu lambar sagaal la'aan ku garaacay, misna ma la isdhihi karaa sanadkan mar kaleeto ma ciyaari doonaa lambar sagaal la'aan isla markaasina maxay tahay lambar sagaal la'aan hadduu ciyaaro waxyaalaha soo wajihi kara? Waa tahay marka loo fiiriyo tiktok uu ciyaaro macalin Pep Guardiola asagoo waliba macalinka la dhihi karo ugu fiican markii league la ciyaarayo isla markaasi si uu u sameeyo rotationka ama isku celcelinta ciyaartoyda oo ah in lagu dhex kiciyo ciyaartoy kale oo binji ah ciyaartoyda kale uu ku dhex kiciyo oo isla markaasina ay ku dhex kacaan. Taasi oo ugu wacan tahay in ciyaartoydaasi in badan oo ka mid ah ay waliba ay iskula dheelaan ama uu helo 20 ciyaartoy ama 22 ciyaartoy oo nadiifa uu ku helo isla markaasina ay ku ciyaaraan. Waa tahay macalin Pep Guardiola ayaa kulankiisa ugu horreeyay liiga markuu uu furtay intuu liiga furan waxaa kasoo badisay kooxda Leicester oo Community Shield ku garaacday isla markaasina waxaa garaacay liigii. Taasi oo su'aalo badan ay geliyeen ciyaartoydana qaarkood la sheegay inuu ka muuqdo daal ayada oo weliba pre-seasonka ay soo ciyaareen kooxda Man City, balse weli waxay tahay kooxda favoriteka koowaad ee liiga ku guuleysan karta ee lahayn koox iska dhicin karta, balse waxa ay soo gateen ciyaaryahan caana oo Grealish oo kaga yimid oo Ingiriis ah kaga yimid kooxda Aston Villa lacag taliya 100 milyan ayuu ku yimid. Inkastoo kulankiisa ugu dambeeyay ay 5 ku badiyeen oo gool u dhaliyay isla markaasina macalinka ayaa waxa asalaamu shucaan maxamed. diyaarsan oo world class manager waaye oo diyaarsan wixdiisana waa is heysataa, inkastoo labadiisana hadda lasoo dhaafay oo number sagaalaan dheelaayay badanaa mar wuxuu isticmaalayay nimanka dhexda oo garbaha weerarka dhigaayay, mararka qaar wuxuu isticmaalayay Jesus nin difaacada booga leh waaye, maahan aqoonta sare oo maweynka qaar oo liig ku qaadi karo maahan. Sanadkan waxaa laga filayaa inuu heerkan keeno. Ilaa hadda wuxuu isticmaalay 100 milyan oo Grealish. ani ahaanteed horta Grealish la ku fiican waaye, laakiin Man City ma ahayn hooskaas 100 milyan inay horta ku qiimeyso ee ku qarash gareyso Grealish waxa waaye waa ku fiican, laakiin Man City ayadoo hayso Mahrez, De Bruyne, Foden, Sterling iyo Bernardo Silva dhowr ciyaartoy ah booskaas dheeli karto ninkan 100 milyan kasoo bixisay. I don't know maqaan dooqo uu ku helay Guardiola anaga cilmi badan, laakiin ani ahaan horta boqolkaas min ku fogaaday. Mideeda kale boqol qasaartay ciyaartooda talentigiisa horta wax shak kuma jiro, talentigiisa ciyaartoo fiican waaye. Inkastoo hadda 100 milyan shuuqiska iska caadi iska tahay markaa fiiri 5 sano ka hor iyo 10 sano ka hor 100 milyan ciyaartoo lagu gadaa ma kulba waa yaabi lahayd. Rikod saaninka 30 milyan 40 milyan iska jira. Hadda 100 milyan waa iska caadi in ciyaartooda laga soo baxsho. Haddana ciyaartooda markaa lacag badan ka bixinaysid waa inuu ahaadaa right player ciyaartooda adiga u baahan tahay, booska u baahanahay. Haddii Man City inay suuq gasho ay kasoo bixin lahayd 150 milyan Harry Kane ma la yaabi lahayn, sababtoo ah Aguero baxay, rikod gool iskoorkooda 10 years ka badan tiimku joogay, liig badan la qaaday, aa tiim ka tagay, waa inuu keentaa qof bedeli karo oo Aguero xamal noqon karo goolal 30 gool iyo ka badan sanadka dhalin karo, lacagtaas ninka fadhigi kartaa. Grealish waa daawan, ciyaaris waa aragnay ma xuma, laakiin City uma baahnayn Grealish inay 100 milyan xilligan kala soo baxo. Mar walbana City waa laga filinayaa inay taata challenge tahay, taas wax iska cad waaye oo Guardiola macalin fiican waa isa hor u sheegay ciyaartooyisina fiican yihiin.
ninkaas waxa waaye Guardiola wuu isdhisaa, dadka qaar waxay dhahaan macalimiin Guardiola waa fuli wuu isdhisaa, laakiin iyadoo fuli kooxaha dhan way isdhisaan. Waa markaad fiirisid Arsenal sanadkan 104 milyan maasha ma aamini adiga. Marka isdhisaada waxaa laga baahan yahay lacagtaad isticmaashay ciyaartooyda sida inaad isticmaali kartid. United naftirkeeda sanad walba 100 ka badan way isticmaashaa, laakiin waxaa laga rabaa ciyaartooyda soo gaday inuu musamata bixi karo oo sababta usoo gaday uu yaqaano oo koob ku qaadan karo. Cityna sidoo kale isticmaashaa Guardiola ciyaartooyda soo qaato, ciyaartooyda keensado wuu isticmaalaa, weyn u toostaa oo koob iyo waa ku qaadaa maasha Allah. Marka markaa usoo laabano kharash gareeyo ciyaartoydiisa oo lacagta badan isticmaalo, in yar maahan inta badan waa success u noqdaan. Waa jiraan niman badan oo lacag kasoo baxay, konta kutaka soo baxshay, haddana markuu arkin waxba tiri horow kasii diraa iga tago dhaa lacagta lacag saaf waay bedelkeedana mid kale ma garan. Haddii Harry Kane keeno waxaa la leeyahay lacagta waxay gaaraysaa 100 bilyan ay gaaraysaa la leeyahay. Saas waay maalinadaas wareysigiis wuxuu ku sheegay, wuxuu yiri annaga inta ciyaartooy Harry Kane aan 100 milyan aan kasoo bixin dhaa Jack Grealish lacag waxyar ku dhawaadna suuq waa gelin dhaa oo annaga ciyaartooy iska gadnay, ciyaartooyda iska gadnay marka laga kala jaro waxyar waa dhaa, waana wili space waa ahaynaa dhaa financial fair play mana qabanayo aan ku gadano Harry Kane. Yuu taagan yahay macalin Pep Guardiola wuxuu taagan yahay waa gadan karnaa wili Harry Kane, qof walba koox walba way qaadan lahayd oo weerabi lahayd, ma banaankiis ku dhaca waa cidiidiisa mala haddii awoodaan inay lacag iska bixiyaan. Waa tahay haddaan ku weydiiyo maxamedow, taasi waxay ahayd kooxda Man City, waxaan ognahay inay favorite tahay macalinka Pep Guardiola. Haddii sanadkan Champions League uu meel ka gaari waayo ama uu qaadi waayo keeni waayo, ma la sidhi karaa calamta su-aal ayaa fuulays maya macalin Guardiola mar walba u dhahaa midaas. Guardiola waxa waaye wax cadaadis oo Champions League ku saaran ma jirto. Kooxdan qarash badana la geliyey, waa ogeyd meesha laga keenay Man City inay koob qaadaan rabay. Xataa Guardiola ma dhaaf waa aragtay kaalinka biyo wuxuu dhaaf ma lagu qaataa. Waxa waaye markaad qaadid koob qaadashada liigi qaadashadaas ee badato oo 3 sano laba mara qaadis, 4 sano 3 mara qaadis, Champions League wuu soo raaca oo iska imaana waa saabu soo raasanayo. Macalinkan wuxuu cadaadisada Champions League maxaa u qaadi weysay, lagu cadaadinaa ma jiro. Last season final oo tagay waa laga qaaday, wax cadaadis shaqadii saarta malahan. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu meesha imaado. Macalin Pep Guardiolana 3 sano ugu horreysa Champions League labo ka qaaday, 3 sano ugu horreysa macalimaha laba Champions League uu qaaday, ka dambana uu kusiri waayo xitaa Bayern iyo Barcelona asoo jooga kusiri waayo Champions League. Sideedsaba horta dadka badanaa Champions League waa xaraarad koob xaraarad badan waaye, laakiin koox ahaan iyo taageer ahaan wadanka, taageeraha wadanka waxay jecel yihiin oo hoomka joogaan waxay jecel yihiin kooxda inay liiga ama koowaad gasho ama ay labaad gasho every season sanad walba. Macalin Guardiolana midaas waa lagu hayaa inuu sanad walba amba liiga u qaado amba uu labaad galo intuu macalin ahaa noloshiisa. Intuu macalin ahaa noloshiisa hal mar ay dhacday oo afaraad ka dhacay, waana first season oo Manchester City imaaday ee ahayd. Marka ana u maleynayo in macalin Guardiola lagu cadaadinayo maxaa Champions League uu qaadi weeyse. Waa tahay mid ayaan ku weydiinayaa maxamed oo adaa kule, waxaan aadaynaa dhinacaasi London derby aan aadaynaa. Waxaa uu ciyaaray kooxda Arsenal oo koox magac weyn oo London oo dhan laga yaqaan iyo adduunka dhan taageerayaal aad u fara badan kule, iyo kooxda Chelsea oo iyadana difaacanaysa sanadkan koobka Europe. Marka u fiirisa gamekaas, maxay tahay dhibaatada haysata kooxda Arsenal? Niyo ilka casow Arsenal dhibaatadeeda aniga ahaan waxay ila tahay xagga management. Taageeraha badanaa waxay ku andacoodaan nimanka iska lacag ma bixiyaan wax ma soo gadaan. Sanadkan kooxda Ingiriiska uu lacagta badan waaye 147 haddii iska badneen ciyaartu kusoo gadatay. Macalinkana macalin iska yar waa aqoon saasa badan lahayn, waa assistant manager oo Guardiola u hadduu ciyaara ka fadhiistay wili club like Arsenal oo kalena hogaaminaya. Hadduu wax hogaaminaya koox koob qaadaysa oo kalena laiskaga dhiibo iska fiicnaan lahayd, laakiin koox adaada saaran tahay oo 20 iyo 22 sano ma hal macalin dhex fadhiyey, kadib haddana macalinka lagu bedelo u shaqeeyey waaye asaga lagu bedelay, wili cadaadisaa saaran. Waana sababaha badanaa koox oo koob qaadi jirta halka macalin joogu jira markuu ka tago macalin kale imaado islamarka hadana guulo iska keenin. Arsenal ciyaartooy fiicanaa sanadkan la keenay, 50 milyan waxay kusoo gadatay ciyaartooy oo Ben White
Brighton iyo Conte ملك soo bixisay. Ben White Brighton waa ku daawanay yacni kala ciyaartoy ilama muuqato ciyaartoy weyn oo koox Arsenal oo struggle no xaaladu ku xuntaa inuu badbaadin karo. Haddana labada game hadda aan daawaday Aubameyang iyo Lacazette macallinka Moussa isticmaalay wuxuu isticmaalay Pepe iyo hata game kore oo opening match ka Saka gadaal uu ka keenay. Marka macallinka meel Arsenal oo u wado wado oo u wado ilaa hadda ma fahamsan philosophy-giisa counter attack intee ma aha dominant system ku xubnuhu heesanay samaan high pressing football ku xidhiidhay soo bunuhu oo zaid ruuxani samaan marka Arsenal wada fiican kuma wada macallinka maamulkan sanadkan suuq in lacag geliyeen 140 milyan suuq geliyeen oo isbeddel doonay iska dhigeen haddana wax isbeddel ah waad ay sameeyeen labada game aan daawaday bunuhu ahaan iyo maskaxa xataa mentality aan Arsenal way kaliya taa sida caadiga ah waxa hadii aad fiiriso marka sida aad sheegaysaa physicalki iyo mentally ee hoos aadeen aan aqoonto kasta uu leeyahay macallinka ma la isdhihi karaa in ciyaartooda laftirkeeda qayb ka qaadanayaan mise asaga laftirkiisa inuu waxba ka maqlin oo waxba ina ka dhageysan oo ciyaartooda waxba ka maqlin inoo yasaysa macnaha maxay tahay sababta ugu weyn ee macnaha ciyaartooda laftirkooda mentally-gooda loo soo dhisi lahaa nilkaas waa maasan tahay su-aashan hadda u soo laabto waxaa waaye horta markii kooxda xaaladda noocan oo kale ku jirto su-aasha ugu weyn oo imaaneysa waa macalinka waa mar haddaadan guul gaarinin ciyaarta waxaa la weydiinaa macalinka su-aasha kale eedna isaga qaadanayo macalinka waxaa laga rabaa winning mentalityga inuu asaga soo celiyo oo yacni kooxda kastoo ku sameeyo oo ciyaartooydiis uu yaqaano kuwa dhiigga u dheelaya kuwa kale u kala yaqaano yacni kuwa asaga shaqadiisa badbaadin karo iyo ku kale kala aqoonsado maahan kana fiicani kana iron maahan marka hadda macalinka ku markuu fadhiisiyo lamanka ugu roroonaayo Aubameyang iyo Lacazette markuu fadhiisiyo maba noola muuqataba nin yacni labadaasna waa la fadhiisiyo fursadooda ka faa'iideysa maanta lagu lahaayo ma arkin ciyaartooda hadda uu soo saxeeday Arsenalna wiilkan yarka ay ka keeneen Real Madrid Martin Odegaard waa fiican yahay wiil yar oo sanadka hore soo saartay macalinka waa jira asagan oo Smith Rowe oo fiican yahay kubadiisa Saka sidoo kale ciyaartoy badan oo Arsenal positive way joogaan oo fiican oo kala dilgiil lalena iska noqon lahaa oo bele ah haddana markaas uu fiirisay gadaal wax isbedela ma sameen in waa game kore lagu soo bilaabo gameka dambe ma dhiilin Pablo Mari iyo ninka kala dhiilay Olina dhiilay marka waxba maysan soo kordhin Arsenal waxaa ka maqan unit maaha as unit maahan Arsenal ilaa hadda waxaanu kala gaartaa unit ahayn ciyaartoy walba akinkid ma ku anfacayaan محمد راكو ولا من هنا مركو حافي عن واحد إني سقب سطو ليفربول صدق سنيدو لي قادن وكدواد يا معلم كاني ماذا زيارتو دي سوفيري كي ينفع يوريك تكي كلو أريدك بعد داعي ميو ترتيب ترتيب كونسد وحودا شن سنة كوحدان وابا مقادا اللي يسوق ولا يسوق أفر سنة سنة كأفر دين وغادا نجعله معنك انت سحوري هادين هاي هو يتوان عيارتو واساقو بهاني هاي ليفربول تواتي نشمل البروتيرك سوب بعيش دفاع تواتي نشمل كسوب بعيش وربلام كيس تودرين ويحل ست afkoora moosa alhamani ku taan gool ma gafiyale marka macallinka waxa laga rabaa inuu yiqaano kooxda asaga oo wadi karo ciyaartooda asaga dhig u shubi karaan inuu keensado kuwiis u joogo inuu kala xusho oo dhaw ninkan waa dhig u shubaa shaqada ninka badbaadin karo waa marka Arteta wili macallinimo oo adaasan ku leelin karo challenge-ga tofo iyo keen karo miila muuqato oo ku sirayo laba maalmo bunun fiican soo bandhiga waxa asleeda sanadkan hadda sanadka oo ka fiirisa hoomina wiil jelsey garaan haddana meesha ku dhameystay waa arkartaa marka Arsenal wadadii saxaneed oo lagu yaqaan kuma socoto waata aan macaan tukalo kale waxaan ogsoonahay inuu sanadkii hore haafkii soo qabtay isla markaasina Champions League uu soo qaaday Super Cup-na uu soo qaaday marka aad u fiiriso banooniga league loogu talagalay league lagu qaado ilaa iyo hadda ma la isdhihi karaa kama muuqdo oo banoonigu ciyaaray systemku ciyaaray markaad fiiriso saddexda gadaal ah dhexdo cub ah hal ristreeko afka hore garbihii ordaayo oo u baabi'inayo marka aad u fiiriso gamekii xalay oo kale ma la isdhihi karaa wuxuu noqonayaa macnaha herkii laga rabay ma loo saadaalin karaa ma la isdhihi karaa ilka casu jelsi sanadka hore macalinkan iyadoo xaaladdu ku xunta imaaday wuu badbaadiyey qofkuu keenay Champions League u qaaday weliba asagoo isticmaalaya saddex gadaale ninkan markay Dortmund uu ahaa iyo PSG markuu saddex gadaal isticmaali jirin
sababtoo ah saddex gadaal ku isticmaalay waxay ahayd difaac Chelsea gadaal, backline afar gadaal oo Trezeguet waaye, Thiago Silva marna injury ka mar wuxuu dhacday waaye, horna xagga macnuhu uu soo ahaa. Wuxuu sameeyey marka saddex gadaal marka aragt waxa waaye, marka isoo weerartin waa ka difaacana labada garbaha, wing right wing back iyo left wing back gadaal usoo laabanayaan, dhexda iyo labada season way soo degayaan, jiqa lagaga dhigaa. Marka lagu weerarayna left wing back iyo right wing back todoba noqonayaan, labadii kale hore tagayaan gudaha soo galayaan. Marka wuxuu sameeyey waa u toostay James Lee ku qaaday oo 4-1 waa keenay kooxdii sanadkan ilaa hadda laba game wuxuu sameeyey dominance ah, wax walba saa ku fiicnaa. Crystal Palace shoot on target xataa lagu meelay, Arsenal xala uu iskaysi saddexdiis gadaale oo u shaqaynaysaa. Waxa keliya ka dhimaayo wuxuu ahaa Nove Bruniga labada garbood markay soo galaan ay ku dhufsadaan u haayo ama inuu baasaas ka dhigi kadibna uu gool ku laado. Lukaku waa laga helay gamekiisa ugu horreysay, link up waa leeyahay Lukaku, weliba Lukaku wuxuu ku fiican yahay wacaha Bruniga rugaal celis ka dhiilo sida Inter Milan markuu tago waa ugeed gool badan u dhaliyay, sababtoo ah jiqmaa Inter Milan alaa soo weerarayo contra attack alagu imaanaa. Laakiin Lukaku xaaladda waxay ku xumaanaysaa markii kooxda Chelsea ee Bruniga la wareegto ay kooxda cubka geliso. Lukaku ma aha nin fudfudud oo laba nin inuu ka dhexsado farsamayaqaan uu Gurtieri lix saatan biraa u cabiran maaha, laakiin isbeys weyn hadduu kugu helo Lukaku waa nin jir ahaan dhisan oo xoogan oo orod badan, wax walbana waa ka filanaysaa markuu isbeyska uu furan yahay. Chelsea-na haddeertan sidaa muuqato saddex gadaale waa u socotaa, weliba ciyaartuur fiican oo waxay raadinayaan Safiil u dheelo Kunde la waxay raadinayaan oo saddex gadaale kusoo gadar oo kusoo dari rabo. Zuma la dirayaa, wararka qaar suuqa ay leeyihiin good deal, ninka odagaha Abraham uu iska gaday lacagta Lukaku, Abraham wax fiican ugu soo laaday 40 million, waa isna good deal waaye. Chelsea absolutely waa fantastic waa sanadkan, haddiisan Liverpool iyo Man City la dagaalamin, liiga kula dagaalamin, meel fiican ku dhameysanaysaa Chelsea. Waa tahay yaad u saadaalin lahayd sanadkan? Wallaahi waa adag tahay weli, inkastoo laba game kaliya la leeyahay saadaasha hadda laguma degdegi karo. Waxaan fiirinaa ilaa iyo adiga 15 ka hore waxaa badanaa hortaas arkaan headwedas ku arkaano ilaa iyo markaasaa la saadali kara, laakiin hadirtaan waxba lama saadaali karo, sababtoo ah gameka markaa 5 iska dhiibtan 4 iska dhiibtan waxaa laga yaabaa game kale waxaa balaayaa inay hal koorna inay kugu helaan dabin difaaci kaga xirtaan Premier League waa taqaanaa. Waa tahay, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Waxay lida dihinay ama noo falanqeynayay walaalkeen Qabiir Sare Maxamed Barre oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo aniga Alkaxsoo Nairobi ku sugan, iyo farsamadii iyo weliba qaabeyntii iyo daadahintii asagana qaybteena ka qaadanayay Faisal Abrone ayuu ahaa barnaamijkeena ciyaaraha. Intaas ayaan kusoo koobeynaa isniin kasta insha allah. Qadka telefoonka ayaan nii furi doonaa habeenada dambe, isniinta ayuu soo gali doonaa. Dunida ciyaaraha intan ayaan kusoo koobaya. Waa aniga Alkacsi Maxamed oo nile. Asalaamu calaykum. Salaamu alaykum.